Salaam ya Sheikh, waxaan joogaa Sheikh Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bal koydiyo hadii dawladda Soomaaliya tusaale ahaan ay ku dhawaaqdo in maalinta bari ah ay tahay maalin soor ah, arrinkaas miyaa laga rabaa in aan ku soomo mise waa aan khilaafi karaa? Hadii aan khilaafana miyaan ku dambaabaya? Jazakallahu khayr. الحمد لله طبعا waxay u noqonaysaa dawladdu qaab sidii ay tixraada dawladdu ma xisaab bay tixraada طبعا dawladdu hay'ado badan bay ka kooban tahay waxay diinta ku saabsan ama bisha iyana waxaan u maleynayaa dawladdu dhan kama dhaxayse iyadoo waxa yiraahdaan ba dawladdi wadata haddana hay'ada iyo laama iyo wasaarada u gaar ay leedahay waxa la eegayaa wasaaradaasi tixraaceedo ma xisaab bay isaga soontahay oo laysaga afura oo bilba lama eego bise bisha aragtideeda ay wax ku saleeyaan hadday bisha aragtideeda wax ku saleeyaan su-aasha kale iman doonta waxaa weeye dadkan waxaan ka shaqeeyaay dad looga qaadan karo warkooda la aamini kara ma yihiin mise maaha hadday dad looga qaadan karo warkooda la aamini kara yihiin ummaddu iyaga raacitaankooda laga rabaa iyaga xaqiijinaya iyagaa dadkii arkay soo xaqiijinayay iyo shuruuddii laga rabay dadkana way ogeysiinayaan walidaalika nabigeena sal alay slam wuxuu ahaan jiray isagoo markaa booskii mas-uuliyadda muslimiinta iyo hoggaankooda matalayay markii bishii aan laga arag madiine ama dad arkayba ay u yimaadaan uu soomi jiray dadkana amar buu ku bixin jiray in la soomo booskii amarka lagu bixin jiray bay joogaan ay dadkii soo arkay warkoodii dadka mas-uul uga ahaayeen hadday xisaab keliya iska isticmaalayso laba arrimood wey wixii ummadda guuda inaad khalkhal gelisa ma fiicna laakiin adiga wixii taada haddii diin ahaan aadana u qanacsan in xisaab in lagu salayn karo adigu waad iska afuri kartaa ama iyagoo ku afuraya waa iska soomanaan kartaa laakiin gaarkaaga inay ku ahaato xad aynan fitan dhalinin inaad ilaaliso weye billahi towfiiq.